wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo uu weheliyadan jiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Masar ahna wakiilka joogtada ah ee ururka jaamacadda carabta Ilyaas Sheikh Cumar ayaa ka qayb galay shirka wasiirada cadaaladda ee jaamacadda carabta oo ka dhacay xarunta jaamacadda carabta. Kulankani oo ahaa kala fadhigii 37aad ee wasiirada cadaaladda carabta ayaa waxaa looga hadlay arrimo dhowr ah, kuwaasi oo ka mid yihiin arrimaha la dagaalanka argagixisada iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Wasiirka cadaaladda Soomaaliya ayaa halkaasi ku soo bandhigay horumarada Soomaaliya ay ka sameysay cadaaladda iyo la dagaalanka kooxaha ka soo horjeeda dowladda Soomaaliya. Waxaana wasiirka cadaaladda qoraal uu la wadaagay wasiirada carabta ku sheegay in Soomaaliya ay guulo la taaban kara ka gaartay dhismaha hannaanka garsoorka maadaama dastuurka uu xaqiijiyay madax banaanida garsoorka dalka. Wasiirka ayaa intuu halkaa ku sugnaa waxa uu kulamo gaargaar ah la yeeshay wasiirada dhiggiisa ee Masar, Ciraaq iyo dalal kale oo carbeed. Soomaaliya ayaa waxa ay ka mid tahay wadamada jaamacadda carabta iyadoona mar walba ka qayb gasha shirarka heer wasiir, waxa ayna ku soo bandhigtaa caqabadaha haysta iyo horumarada la gaaray. Maryan Cali Nuur Maariza, CBA TV, Muqdisho. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.